wasiir dawladda nabadeynta iyo horumarinta gobollada bariga Soomaaliland mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar oo maalmihii u dambeeyay howlo shaqo u joogay magaalada Laascaanood ayaa saaka kulan ballaaran kula qaatay xarunta maamulka gobolka Sool guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool oo hoggaaminaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Sool mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar taliyaasha qaybaha biliiska iyo militariga qaar ka mid ah isdiiwayaasha maamulka gobolka Sool kulanka kadibna waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar wasiir dawladda nabadeynta iyo horumarinta gobollada bariga Soomaaliland mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyay maamulka gobolka Sool isagoo dadka deegaanka iyo weliba qurbajoog iyo ganacsatadaba ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka ballaaran ee xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka wada guud ahaanba gobolka Sool. Waxaanu ku kulannay wasiirka nabadeynta iyo horumarinta gobollada bari wasiir dawladaha iyo guddiga nabadgelyada gobolka qaybo ka mid ah isdiiwayaasha laamaha dowladda xafiiska gobolka aanu ku kulannay. Waxaanu isaga xog wareysanaynay arrimaha nabadgelyada ee gobolku halka uu marayo, arrimaha diyaar garowga diiwaangelinta doorashadu halka ay marayso, dhammaantood waanu isla waafaqnay. Wixii aanu isla soo qaadnay diiwaangelinta doorashada ha noqotee, waxaanu la kulannay culimadii, waxaanu la kulannay dadweynihii dhammaantood. Waxaanu caddaatay haddaanu kala beyd joognay iyo haddaan dhumi joognaba inay dadkaasi nabadgelyada diyaar u yihiin, inay diiwaangelinta diyaar u yihiin, inay doorashada diyaar u yihiin. Waxaanu caddaatay arrintii nabadgelyada ee labada beeloodna meel wanaagsan bay maraysaa. Insha allah waxaan rajaynayaa dhibkaa ka dambeeya inuusan dhex marin. Waxaan dadweynaha reer Sool ugu baaqaya inay u diyaar garoobaan si xamaasadaysan weliba, inay u diyaar garoobaan diiwaangelinta doorashada ee waqtiga yar ee cayimani ka hadhsan yahay. Insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan noqon doono gobolka ugu tirada badan. Markii guud aan u socday waxaa sidii loo xojin lahaa nabadgelyadii ka dhacday, shaqaaqadii ka dhacday halka labada beelood dhex martay, sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada. Dowladdu door weynna markii hore ay ka qaadatay adkeynta nabadgelyada ayaa sida beelaha u dhex gashay, shalayna sidii shirkaasi usii socon lahaa nabadgelyada loo dhamaystiri lahaa baanu xojinaynay. Wixii awoodaanu haynay, wixii aan arinaynaba halkaasaan ugu geynay. Aad iyo aad baan u rajaynayaa hawshaasi inay dhammaato. Madaxda gobolka waxaan kala dadaamay nabadgelyada hadda meel fiican bay maraysay, meel aada u wanaagsan bay maraysay. Marka loo eego waqtiyada qaar inaynu sii xoojino idinkii dowladda waxaa iskaashanaya ilaha idinka insha allah ay halkaa kasii socoto. Waa arkaa horumar badan oo iska bedelay gobolka. Dowladda hoose iyo maamulka gobolka waa ku dhiirigelinaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya dowladda dhexe iyo waxqabadka ka socda halkeena madaxweynuhu insha allahu tacaala ka hirgelisay dowladda dhexe. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Wabarkad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Laascaanood.